qaraxan oo ahaa mid loo adeegsaday gaariga loo yaqaan UD ayaa waxa uu ka dhacay xirada ciidamada midowga Afrika AMISOM ay ku leeyihiin xaafada Holodaag ee magaalada Beledweyne. Qaraxa ayaa dhacay barqanimadii maanta, waxaana inta loo yahay ku geeriyooday laba askari oo ka tirsan ciidamada midowga Afrika AMISOM, gaar ahaan ciidanka Djibouti ee ku sugnaa xiradaasi, halka afar kale oo ciidankaasi ka tirsan ay dhaawacmeen, sida ay noo sheegeen qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada Djibouti. Sidoo kale dadka shacabka waxaa lagu soo waramayaa in hal qof oo shacab ah uu dhintay, halka saddex kalena isbitaalada magaalada Beledweyne la keenay, kuwaasi oo wax ka soo gaaray qaraxii maanta ka dhacay magaalada Beledweyne. Markii uu qaraxu dhacay kadib, ayaa goobta waxaa gaaray mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan, waxaana halkaasi wariyaasha kula hadlay afayeenka maamulka gobolka Hiiraan Maxamed Nuur Dabaashe waxa uuna ka warbixiyay qaraxii maanta ka dhacay magaalada Beledweyne. Calaamu salaam ama bacad. Maanta waxaan halkan ka dhacay wax lama filaan ah. Kooxdan Al-Qaacidada ee Axdiika oo dhibaatada Soomaaliya ku haysa, ummadda Soomaaliyeed gumaadka ku haysa ee Uqus, ayaa maanta waxay sameeyeen baawar inay ku soo rareen waaraad ah bal, ayagoo ka dhigaya bal dadka shacabka xoolihiisa iyo dadkiisa loo wado, ayay waxay la beegsadeen meel ciidamada dowladda Soomaaliyeed iyo kuwa AMISOM midowga Afrika, gaar ahaan kuwa heel walaal ee dalka Djibouti ee walaalaha aan nahay. Runtii waxay khasaare ahna hadda kolley weli waan arki doonaa haddii Ilaahay yiraahdo, laakiin hadda wax saas oo khasaare ah kama dhicin, way iska caabiyeen. Runtii waana laga guuleystay. Halkaas baa ninkii naftiisa haligayay diintiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisaba u baasbaxayay, ee beenta ka sheegay naftiisa iyo maalkiisa ee halkaa isku haligay ayaa ku dhintay. Kolley wax kaleeto oo naf iyo maal ah khasaare halkaas ka jira kama dhicin. Ciidamada geesiyaasha ah ee kuwan Djibouti iyo kuwa Soomaaliyeed ee la yaqaano caamka ah ee weligoodba hadda kolley isku day kasta oo la sameeyo ka guuleysanayna, siday uga guuleysan jireen ayay ugu guuleysteen. Haddana waxaan ku jirnaa baaritaan guud ee magaalada aan samayn doono haddii Ilaahay iraado, amba ay hadda ciidamadu wadaan. Qaraxa oo ahaa ismiidaamin ayaa loo adeegsaday gaariga loo yaqaan UD, islamarkaana ah gawaarida waaweyn, waxaana uu noqonayaa qaraxan kii ugu xooganaa abid oo ka dhaca magaalada Beledweyne. Yuusuf Cabdi Aadan, Star TV, Beledweyne.